Soomaaliya waxay wadaa qorshaha dagaalka ay ku dhameystirayso wajiga koobaad ee gulufka military ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadhi ku meel gaar ah ka sameystay magaalada Dhuusamareeb, waxaana maamul goboleedka Galmudug iyo deegaanada u xuduudda kale leeyahay maamulka kale Hirshabeelle la geeyay kumanaan ciidamo ah. Hawlgalladan waxaa galka baarista uga warramay taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sareeye guuto Ibrahim Sheekh Muxyiddiin oo wareysigii ugu horreeyay uu bixiyay tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay siiyey barnaamijkan. Wejiga gebagabada ee gobollada dhexe weeye waxaan hadda u diyaar garownay, kama dambeynayso wejiga qeybta kale ee mataqaanaa gobollada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland way isla socdaan isku qorsho waaye, laakiin marka hore markaan xagga xoog xaggana uu ka socdaa dagaalku runtu uu ka socdaa, laakiin waxaan rajaynayaa kani inuu dhaqso u geebgeebmo dhinaca kalena aan markaas ugu tagno annagoo wada jira. Marka maxaad ugu tala gasheen ma inaad labada degmo Galhareer iyo Ceelbuur ka qabataan kabacdina aad u jeesataan Koonfurta, mise inaad ka riixdaan Al-Shabaabka ku sugan labadan gobol ood Koonfur isugu geysaan? Meel riixid ay u baxaanba ma jirto, meel yare ku jiraan labada degmo ay ku jiraan, labada degmana dhinac walba waa laga jiraa. Meel hadda ay u socdaan inay u baxaan inay isdhiibaan unbaa ayaa hadda ay mataqaanaa ayay badbaadadoodu tahay. Meel ay u riixmi karaan ama ay exit ma haystaan ay uga baxaan labada degmo iyo dhulka ay joogaan hadda. Qaybtii hore ee wejiga koowaad ee dagaalka waxaa lafdhabar u ahaa dadka deegaanka. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeye guuto Ibrahim Sheekh Muxyiddiin waxa aan weydiiyey inta ay la-eg tahay taageerada ay xilligan ka helayaan dadka deegaanka. Horta Haaruun, inaad ogaato waxay tahay ma jirto cid simbathy u haysa Shabaab. Baqdin unbay dadku kula jiraan maaha, ma jirto dad dimbiilayaal ah oo dalkan dhibaato weyn u geystay, ogna inaanay ka badbaadin iyo tiro ay xoog ku haystaan oo aysan doonin inay ka baxaan ayaa meesha ku haray. Magaalooyinka hadda dagaaladu ka dhacayaan waxay u diidayaan dadku inay baxaan. Marka dagaalka nimankaasi way ka baxayaan dagaalka dadku markay xaaladdu sii adkaato. Waxaa jirta saanada iyo saadka ay helaan waa wax inay kasoo baxda gacanteenna ay tahay. Marka dagaalku ma socon karo markaan insha allah xilligan aan go-aansanno in nimanka meesha ay ka dhammaadaan. Bal waxaad ka sheekaysaa taliye waaye aragnimada hawlgalladii hore markaan ka hadlayno weeraradii rogaal celiska ay soo qaadeen magaalooyinka way ka baxayeen, kabacdina ciidamo meel ku sugan oo dagan bay maaragtay weerarayeen, khasaare badan baa ka dhacay Galcad iyo Masagawa iyo meelo kale. Maxaa waaye aragnimo laga bartay oo aad kaga hortagaysaan kaga tabaabushaysanaysaan inaysan taasi dhicin mar kale? Waatan aan ku leeyahay hadda laba bilood oo socod, laba bilood hadda dhowdhow jaanis kumaysan helin. Ujeeddaduna ma aha dagaalku, dagaal ay doonayaan inay wax ku qabsadaan, dal ku qabsadaan ama ay kusii joogaan ma aha. Ujeeddadu waxay tahay hubka dagaalka ama ciidanka hubkiisa ayay noloshooda waxay gashay inay hubkaas meeshuu yaallo ay waxa la wixii yaalla isugu geeyaan. Laakiin anagu hadda tabta aan la nimid aan keenna waxay tahay in askari qora wata ayay ka kooban yihiin, annaguna ayna sidii oo kale anuu la dagaalanno oo hubka waaweyn baa iska dhigno, saasaan go-aansan. Nuur Xasan Guutaale oo dowladda Soomaaliya ugu magacaaban guddoomiyaha degmada Ceelbuur, magaaladaasi oo ka mid ah labada bartilmaameed ee ugu weyn ee hawlgalladan, ayaan weydiiyey qiimeyntiisa istaraatiijiyada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada ay ku wajahan yihiin. Meel kasta oo nimanka kan waxaad garanaysaa waxay ku jiraan laba degmo oo wareegsanay ku jiraan oo wax jida oo u furan male. Marka ciidamadaas waa ku wareegsan yihiin dhammaan cadowga difaac kasta uu difaacaho ku jiro waxaa dul taagan caawa ku dul yaraya ciidamada dowladda Soomaaliya. Difaacoodu halkee buu kala jooga haddaad ii tilmaanto? Kolley dhulka waad kala taqaanaa. Wallaahi waa kooraha waxu kooraha oo dhanka Dhuusamareeb xiga maaragtay ceel la helay meesha la yidhaahdo ilaa Xarar Dheere waa wareegsan yahay ceel dheer. Tuulooyinka la xiriira Cagacadde iyo maaragtay Galdhabo meesha ku wajahan intaba difaaca ciidanka Soomaaliyu diyaar buu ku yahay. Dhaqdhaqaaqidii unbaa u dhiman, wax kale oo u dhiman ma jiraan. Waa soo dhaaftay sheekadu diyaar garow iyo waa kasoo gudub.
iyaga istaraatiijiyadoodu waa maxay? Dabcan ciidan badan baa ku jira meeshaas. Horta ciidan badana ku jira oo meesha wixii laga soo eriyay gobollada dhexe oo dhan ilaa Hiiraan ilaa maaragtay Xaradheere iyo Kakor wixii laga soo eriyay oo dhan meesha ku jira, laakiin wax kasoo yihiinba wax barbardhigi kara ma ahan ciidamadanada. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa 10 bishan August shaacisay in ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibo caalami ah ay hawlgal ka fuliyeen degmada Galhareeri, hawlgalkaasi oo lagu burburiyey kayd ay hub ka dhigtaan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay sheegeen in hawlgalkaasi uu ahaa duqeyn ayna waxyeello ka soo gaartay dad shacab ah. Nuur Xasan Guutaale, gudoomiyaha degmada Ceelbuur, ayaan wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen. waxaa weeye qaraxyada iyo waxyaabaha noocaasi iyo jeedka meelin la geliyo oo qaraxyadaas ubay inta badanba ay isticmaalaan way soo afjarantay. Sida aad la socoto hadda Galhariiri oo kale waxaa lagu gubay xaruntii qaraxyada ay ku samay jireen oo dhan waa la gubay. Dabcan magaalada ayay meel kamid ay ku samay jireen ay ku samaysteen. Haddii dad shacaba intii lala diriray cadowga waxa gaareena maaragtay waa ka tacsiinayaa shacabka, laakiin wax shacababa uma dhoweyn meesha oo meelaha ay iyagu wax ku samaystaan oo kale. Bitiran dhowr iyo 10 baawuro waxaa ku diyaarsaneed oo loogu talagalay ciidamadu markay soo dhaqaaqaan in maaragtay laga horgeeyey halkii ay ku dambas beeleen. Waa gartay duqaynta hadda aad ka hadashay shacabna waad xustay. Iyagu waxay sheegeen dad shacaba inay wax ku noqdeen oo caruur sawiradooda ay soo bandhigeen. Adu maxaad hadashay? Dabcan deegaanadaas waad ka warhaysaa. Caruurta ay soo bandhigeen waxaa weeye iyaga laftirkooda kusoo qaxay meesha oo deganaa, marka meel iyagu ay deganaayeen waxa ay soo bandhigayaan internetka waxay kasoo qabteen mooyee. Inta aan xogta ka hayno anagu maadaama ay deegaanka iyaga tahay, inta aan xogta ka hayno laba caruur oo firir meel ka durugsan kusoo gaaraya wax yar oo dhaawaca ka gaara. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaystirka wejiga koowaad uu fure u yahay bilowga wejiga labaad. Khubarada amniguna waxay ka digeen in haddii dowladdu ay ku guuldaraysato in Al-Shabaab ka saarto galmudug, inay taasi ka dhigan tahay in wejiga koowaad uusan gaarin guul kama dambays ah, Al-Shabaabna ay dib ugu soo noqon karaan deegaanada laga qabsado. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegay in dhammaystirka wejiga koowaad uu xigi doono bilowga wejiga labaad oo ah hawlgalka loogu magacdaray Black Lion, kaasoo culayskiisu uu ku aadan yahay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in hawlgalkaas uu waajahayo dib u dhac. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in hawlgalkan ay ka qayb qaadanayaan wadamada safka hore ee Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Shirar madaxda wadamadaas iyo madaxda Soomaaliya ay ku yeesheen magaalooyinka Muqdisho iyo Kampala bilihii Febraayo iyo Abriil ee sanadkan waxay ku ballan qaadeen inay Soomaaliya ka taageeraan dagaalka. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sirreeye Guuto Ibrahim Sheekh Muxiyadiin waxa uu galka baarista u sheegay in qorshahaasi haatan uusan u soconin sidii la filayey. Black Lion waa qorshaha ka qayb noqoshada gulufka colaadeed ayuu ahaa. Ma dhihi karo waa baabaay, ma dhihi karo, laakiin muuqaal hadda aan daqso looga qaybgalayo ama ay toos uga qaybgalayaan hadda muqaaimo nooma muuqdo, aniga ima muuqdo shaksiya. Maxaad saa u tiri? Waxaan ka warayaa moogtahay dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowga Black Lion uma muuqdo mid ka qaybgalkiisu oo dhaqso noogu biiri karo uma muuqdo. Wadamada Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti iyagu may idiin sheegeen jamc ahaan ama mid mid ahaanba inaysan ka qayb galayn? Ma idinku wargeliyeen? Maya, anigu waxaan kula hadlay markaas waxay tahay saraakiisheyda ayaa ka shaqeysa oo la shaqeysa Black Lion qaybo ka ah. Marka xogta markaan arko aniga ka taliya ciidan ahaan ma aha mid aan sugayno ama aan leenahay way muuqataa inay kala qayb galayaan oo hadda dhow nooma muuqdo, laakiin de qorshaha waxaan siyaasadda ayaa hagta. Marka anagu waan sugaynaa, laakiin hadda nooma muuqdo inay mataqaana qayb ka noqon karaan waxa hadda aan wadno. Markaan fiirino diyaargarowgooda, markaan fiirino waa gartay macnaa ma muujinayaan ama ma socdaan ciidamo ay keenayaan wadanka oo ka qaybgala, sidaas miya? Waa sidaas weeye, kama qaybgalayaan hadda uma muuqato inay ka qaybgalayaan. Waayo markaad leedahay howl qabad waxaa ka horeeya tabaabushaa ka horeeya, tabaabushihii baan ii muuqan hadda.
إذا ما أي كانين ودنكا ويديبولا نقدين ميا جرتا غارهان إتوبيا أوكالي سيداسا كو جرتي ورباهين تقاركود مايا مايا سراكيل تمت أو لوغو تلقالي بلاك لايم أوبريشن كيدا أيا جوكتي يغني فصحيو وبحان لكن إذا نقضي أما إذا صوغالي نقضي مجرو لكن هوشي دال عمل إنه موضوع يفسح يقعد قاتان أي صار نقدان قارنة يجوعان ويجرتا لكن تبع أبو شهي دي ما وضعني إنه كخيب قران هول كالكاس تبع أبو شهي هل كان كما أدي يقوم موضوع ومد أن أنا وضع أنت قلت شانو عندي كرنو كاس نسوغينا حد يقوم موضوع كا كا طريق إذا هان وقت مركة وجه قال لبعض إذن كون ميا سكوت شانية سومالي هان و و دادي وحسك بدل شو أرنتو سيدان شيغا يو سو نوقتنا و سو دوينينا حدي اي سام سو نوقنا دا كل با واي كولتا وانا قياسيسا ان ان لو فدينينو مر ولبا ان ارينتاسي اي تاي هول انغا نو تال عقبادها سو واجهاي هول قالكا بلاك لايون وحا سيدو كلا قالكا باريستا و حقيجي مدحوينه كخيغانكا جوبلان محمود سيد ادن او كوسغان مغالدا دولو او اه مغالدا اوغو وين اي كسودين دقدقاقيد عيدمدا ايتوبيا لفيلي اني قيب كنوقدان هول قالكا بلاك لايون in qorshaas la sameeyo oo dalalka deriska iyo dawladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo kaalmeynayso ay waqti galiyaan lagu xadidaysiiba nimankan xagjiriyasha timeline baa la qorsaday qorshihii waa la fariisiyay timekii dib u dhac baa ku yimid maaragtay qorshahaas uu ninka soo tiim hadii saraakiil la dhisay oo Soomaaliya hoggaan ka leedahay loona baahan yahay in la weydiiyo balan faahfaahiyaan dib u dhaca waxa keenay dib u dhac baa jira sababka sabab ku yimaado waxa kala soo baxday khatar kale oo amni oo ah ciidamadii admas sidii lagu heshiiyay hore inaan iska wareysano in la dhimayo deegaanka soo ka baxayaan oo Jubaland iyo Koonfur Galbeedna aan loo haynin ciidan amniga la wareego meelahi ay ka baxay sida Galiley oo kalena ay nimankii dib u qabsadeen oo dadkii lagu dhibaateeyay waxaan ka walwalaynay ay dhaceen haddana ay qorsheysan tahay bishan inay deegaanka kala ka baxaan amni daradaas iyo walaacaas umada way soo wajahday anaga waxaan doonaynaa markay inaannu sida ugu wanaagsan oo arinta loo majgareen karo loo majgareeyo dawladaha jooga ciidamadooda aad maska tirsan yihiin aan ka codsano inay mas'uuliyad qaataan oo ayagoo aan helin cid ka bedesho fadhiga ay fadhiyaan oo awood u lehna deegaankii la wareegan inay dadku u baylihin shabaabka oo mushkilad hor leh abuurin ayadoo maartay dhinac la lahaa operation bala sameynayaayo black lion bala dhaqajinaya haddana dhinac inaan shabaabkii laga dhigrigelinno loo sii baneynay deegaanada marka arrimaha hadan gobolka ugu soo degdegnay amanka iyay kamid tahay in xal loo helo arintaas oo midowga afrika madaxweynaha soomaaliya uu ka xulgaliyo dawladda soomaaliyeed oo uu gasho inay dib u qanciyaan midowga afrika iyo dalalka ciidamada noogu deeqay iyo dalalka deeqda bixiyaba waaqiciga jira runta oo garoonka la tuso oo liiraado halka hadii la siidaayo hadda uma diyaarsana ciidan soomaaliyeed oo la wareegaye shabaabku ma ka faa'iideysanayo at least waa in dib loo dhigaa si loogu diyaar garoobo oo marka ay mas'uuliyaddii dawladda soomaaliya iyo ciidamada la wareegaan marka arrintaas waa walaac saaran khalkhal abneeyada deegaanadan ka dhaliyay haddana dadka xaaladooda deganeen laakiin aan rajaynayo in xal la heli doono maadaama aanu bishan ku gudub jirnay qorshahayna saa ay waxay soo dhimaan shakigan soo galay doorka wadamada safka hore ee hawlgalka Black Lion waxa uu imanayaa iyadoo xaaladda amni ee gobolka kamid ah Ethiopia ay sii xumaatay kadib iska horimaadiyo dhaxmaray ciidamada wadankaasi iyo maleeshiyaadka lagu magacaabo Fano ee ka hawlgala gobolka Amhaarada madaxweyne ku xigeenka Jubaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in dib u dhaca hawlgalka Black Lion aanu xiriir la lahayn xaaladda gudaha ee Ethiopia waxaasi uu bidhaamiyay inay jiri karaan hubanti la'aan ka taagan dhaqaalaha hawlgalka iyo dawladda federaalka oo daahisay hawlgalka saddexda qodobka Ethiopia gudaheeda ma saameyn kuma yeelanin maxay Ethiopia ciidankii ugu talagashay qorshahaas Black Lion ka mar hore uu keentay xuduudaha way joogan dulki dheeraa oo ku safray dowr laga bilaabay ilaa iyo gudi waan arkayni ciidamadii loogu talagalay lambarkii ayaga ay qaateen oo si buuxda u jooga welinay way joogan oo ma saameynin caqabadaha gudahooda ka jira laakiin waa suurtagal qodobada kale oo sheegtay inay saameyn yeesheen
هذانا سيدم الله حلين لها با كان بين لوجود ترى قفك صوص سوماليتنا أما هير ليفل استيدانا هن أما ليفل فترة لهن حلب حلب أنا قصارنن حل وضع اللارينتاس دين عكلانة سوماليتو حيت لها هذه دي كذا الكتر ما يلا متره هذه دين عكلانة إن اللي لها تدي جانا ده لصيب النيو دين على قرشها لقد غشيس محرس حساب تاس مركيو إن سوماليا هون وين بوت الله هي هذه هذا أمريكا يدور سوماليا بين دبلوغ فكرة حالا دان een ciidamada la dhimayo admas ee oo dib u yeelay lagala kulmay ayaga naftooda hadaan xal laga gaarin markaa waxa soo dhan waa qorsheyn hol yeero oo martaan ka shaqeynayna heer level ka soo nahayna aan ka qowlan idinka saydin saameynaysa hadiid ee shabaab kaba soo qaad hawlgalkan wajiga koobaad in laga gabagabeeyo laga soo saar gobolada dhexe koonfur la isugu keeno koonfurna hawlgalkii uu bilaaban waayo taasi maxay ku soo kordhinaysa xaaladda deegaanadeena الشباب كيف فرصته تهاي إن هل إن على قد قال ما دين عكلا أنا عند قال كلا جس عصين صابتوه دين عيل لقد قال لما يين أود بيقول لي أنا سكوب كل مذان أو أي دقال كسوق يبكلان دين عي أي هيستنا دين دقالة إيو كسر قرريان مال دقن بي أي قدام تود كتير تعال مركب حكى قرب بدان الله إن ده دقاية ده نقدام كوبا سكوب حرن إن كسرت يقولها أمني جا أي قاصدين أنا قال أنا حبين كاهين بده حبينه من هاد وبرامج كوب جامني لكن وين موقتا إن فرصة ما ضوحك خلدمان oo fiican la hayd in si midaysan hawlgal loo wada dhinyahay oo deegaan walba iyo maareeyta ka bilowdo oo state-ka iyo ciidamada la hawlgalayaan waajibaadkooda ay qaataan inuu bilowdo oo si siman u bilowdo baa ka qorux badan lahayd in wajiyo loo dhigo oo marba la yiraahdo aag baa laga bixinayaa laakiin haday dhacday haddana sidii loo baahin lahaaba la rabaa in maareeyti loo fikiro hawlgalladan inay guuleystaan waxay aasaas u tahay in dowladda Soomaaliya ay la wareegto mas-uuliyadda amniga waddanka ayna xaqiijiso in ciidankeedu diyaar u yihiin mas-uuliyaddaasi taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sirreeyay guutay Ibrahim Sheekh Muxyiddiin ayaan weydiiyay waxa uu qabsoomay intii xilka loo magacaabay iyo xaaladda ugu yimid ciidanka aan xaaladda markaan imid hawlgal lama socon markaan imid hawlgaladu way yara hakadeen taasoo qorshaha dawladda ay ahayd ba hakashadaas aysan ku imaan hadda jab ciidamada ay ku timid ma dhahayno ma dhigi karno waxay ku timid dawladda go'aankeeda then isbeddelkii dhacay isbeddelkii markuu dhacayna isbeddelkii cusba waxa anigu noqday anigu waxaan la jaan qaaday marka sida ay marka ila muuqatay inay marka ku aboon tahay runtii wixii aniga marka aan xiddadeeda inaan anu arkayay inay munaasib u tahayna waan sameeyay alxamdulillah waxa ugu weyn waxay tahay in ololku inta badan nimankaasi weeraray qaadan weerarada ay qaadaanna ma aha kuwa ay doonayaan inay dhul ku qabsadaan waa wax ay doonayaan inay qalab ay ku dagaalamaan ay helaan marka si aysan u dhicin ayaan un talaabo u qaadnay talaabadaasna ilaahay waa nagu guuleeyay haddana wajiga labaad inaan bilowno ayaan u diyaarsanahay waqti dhow waan rajaynaynaa inaan ka guuleysan doono dawladda Soomaaliya waxay sheegtay inay kumanaan ciidamo ah ku soo tababartay wadamada dariska ah bilo gudahood ayna tira ahaan hayso ciidamadii mas-uuliyadda kala wareegi lahaa ciidamada midowga Afrika ee ATMIS ee qorshuhu yahay inay dalka ka baxaan dhammaadka bisha December ee sanadka dambe barnaamijkii kalka baaristuna waa naga intaas inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo